meeshan waxaan ka jeedinaynaa baaq ka socda bulshaweynta ama tolweynaha ashaanshi dhammaan adduunyada meeshay ku nool yihiin, baaq ku saabsan waxyaabaha ka socda doorashooyinka lagu qabanayo banaadiriga ee lagu qabanayo gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taasoon leenahay annagu haddaan nahay tolweynaha shaanshiyo waxaan ka soo horjeednaa in la furo kuraasta annagu kursiga annagu aan leenahay ee numberkiisu uu yahay House of Parliament number 105 ama 105. Waxaan ka soo horjeednaa in laga dhigo kursi mataqaana ay dad kale ku tartamaan. Sababtaan u leenahay kursigaas annagu waxaan ka soo galnay dadaal dheer, naf iyo maal aan u hurnay, oo rag noogaga maqan yihiin oo loo dilay, loo gumaaday, dad badan ay hanti iyo ay ku mataqaana taageereen. Maanta aan soo saarnay in wadaag la geliyo ama tartan uu galo kursigeenaas anagu marnaba raali kama noqonayno. Dhammaan meel walba adduunyada ka joogna inta shaanshi ah waxay mataleysaa ay wada ogol ku yihiin kursigaas in aan la furin ama cid aan tartan lanala gelin. Keliya uu ku ekaado shaanshi ayaa ku tartamayso, ayadaanu ku soo baxayso biidnillaah, ayadaanu ku fariisanayso cod dheer iyo cod gaaban. Intaba waan leenahay, meel walbana waan ka hadlaynaa. Wixii intaas ka dambeeyo hadday dhacdo annagu waa ka soo horjeednaa, ma ogolin. Wax walbo imaadana waan ka hortegaynaa biidnillaah. Waxaan raali ka wada nahay oo intaas ila joogto garabkayga taagan ee inta adduunyadu ku kala nool, waxaan ka midaysanay kursiga 105 inaan mataqaana la furi karin, cidna aan ku tartami karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.